السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أردي واحد نوسع لي الجبر ينوسع لي واحد نقولش الفكتريسيشن ك واحد نسوق على نسيب الفكتريسيشن ك هي فكتريسيشن باي جروب من السوق على نه والمانترا قيد صد حطنا البلاب النايو فكتريسين كوادرات إكسبرشنز قاب كل لو يسيريو تبعها سابلي أي إن شاء الله برنا أنا هذا تبعها سابلي ما نقول يعني كوادرات إكسبرشن فون كبير قرمية وحلا إلى هذا an algebraic expression which highest power is 2 is called quadratic expression tibaha algebra ee jibaarka ugu sareeya u 2 yahay ayaa la dhaamay quadratic expression hadaba quadratic expression ka dhigo form kan bay qorma x square plus bx plus c r iyo b iyo c waa constants they represent numbers waxa uu tagay maxay number constant iyo tagay misbadeli and then waxaan select quadratic ka dhigay waa maxay wajibaarka uu sareeyo imi hadaan select ina sareeyo bx 0 noqoto quadratic in form kaasi nagu qornay x square plus c wuu waa quadratic and magarana say hadayn hadii taw dambaysan maqan tahay maxay noo soo baxaya x square plus bx waa quadratic hadayn labadanba maqan yihiin bal ka warama x square waa maxay waa quadratic marka selectan waxaan jeedaa in tibahan waxa quadratic ka dhigaya waa maxay waa jibaarka 2 hadii jibaarku 2 ka bato quadratic way ka baxaysaa hadduu ku yar 2 ka yaraado quadratic ka baxsa hadduu tibaha kasta oo algebra oo jibaarku ugu sarreeya uu 2 yahay ay noqon doona maxay quadratic expression iska hadaba quadratic expression isku form ka ibn maxan dad qabka loo isriinayo ayaan u imaanaa insha Allah bisoo shaqo baan imaanaa x square plus 6x plus 8 equals 0 su'aashu baan isriinayna waxaan oranayna hadaba and labada nambar marka la isku dhigto plus 8 ma siiyo marka la isku geeyo mala kala goyna plus 6 ma siiyo and x square waan kala jibin doonaa marka maxay na siinay 8 maxay na siiyo 4 iyo 2 ma siiyo labada nambar waa plus hadii labada tabxood bay plus yihiin labada isri la qaadanayo waa plus dadna 4 iyo 2 isugu geeyo waa 6 tirada xabay ku qarsan labada iskuul oo 4 times 2 dhe waa 8 tirada oo bay sanad ku qarsan waxaan sameeyna hadaba hadii a du ay want tahay imika a du waa wan wadar kasan a x plus a x square plus b x plus c sonomend a du waa wan hadii a du want tahay waxba magaranaysa isku dhe maayno x square man kala jibinaynaayo midna kan ma raacayna midna kan ma raacayna labadan oo isku soo dhufanay waxay noo laagtay maxay intaas ay noo laagtay sad raadib markii isriinay maxay noo soo baxay x plus 4 times x plus 2 labada marka la isku dhuftana intaas soo baxaysa waxaanu baranay marka kaysoon baynu baranay labada tibixda u dambaysay iyo taa dhexdeeday balaas yihiin labada isri la qaadanayo balaas bay noqonayaan su'aasha labaad oo kale een waxaan haysanaa x square plus 2x minus 5 baynu haysanaa okay imka tibixda u dambaysay waa maxay tibixda u dambaysay waxay noqonaysaa maxaan lahaayay tibixii u dambaysay waxay noqonaysaa halkaa waxay noqonaysaa maxaan dhahday minus 5 kana waxa weeye waa plus labada isi marka la isku dhufto 5 na siiya marka labada isi heli mayno labada isi heli mayno halkaas taas waxay noqonaysaa 3 weeyaan halkaas kaas raadaa taas waa 3 waa yahay tibixii u dambaysay tibixii u dambaysay waa minus tibixii dhexna waa plus labada nambar marka la isku dhufto minus 3 na siiya marka la isku geeyo mala kala goyna plus 2 ina siiyo horta 3 baa ina siiyaan baan 3 waxay ina siiyaan 1 times 2 baa ina siiyo ka dhan bay hadu ma ina siiyay ka dhaxna balaas yahay labadana isirka weyn baa balaas kala siinay ka yarna maxaa la siinay minus ka yarna la siinay dadna labadi misir wan miisaamna ina labadan tabxood ku qancaan bay neegina way yahay minus 1 iyo balaas 2 1 iyo 3 wey dalgas ama 1 iyo 3 hayde 3 marka la isku dhufto waxa isoo 1 iyo 3 la siiyay marka minus 1 iyo plus 3 marka la isugu geeyo waa 2 iyo 2 iyo ku qarsay minus 1 iyo plus 3 marka la isku dhuftana waa minus 3 weey marka 3 isiradiis waa 1 iyo 3 marka waxaan ku miisaamayna waxaan oranayaa hadduu ka dambeeyo minus ay ka dhaxna plus ay ka yarba minus kala siinay ka weyna plus kala siinay had waxaan ku yiri hadii horgalahaasi u wan yahay eed hadii magacdi eed wan tahay oo eega square horgalaheegu eega square min kala jibinna midna kale aan ku xidhana midna kale aan ku xidhana
labadan oo la isku soo dhuftay ayay intayna siinay. Dadna waxay noo soo baxay x minus 1 times x plus 3. Inta marka la isiriyo, imika laba case ba baxaysana. Case kuwad waxayna nidhi, haddii labadan ba balaas yihiin, labadii si balaas ba laga dhigay. Haddii ka dambeeya balaas yahay oo c lahay, b duna hadday type man, haddii ka dambeeya minus yahay oo c lahay, b duna ay balaas tahay, labada isir. Kuwi ba balaas kala siinaya. Kaana maxaa la siinaya? Minus. Baradayn eegna ka afraadna, eeg saddexaadna, waxaan haysanaa halka x square minus 6 x plus 8 bay haysanaa. Labada nambar ee marka la isku dhufto plus 8 na siiyo. Marka la isku geeyo marka la kala goyno minus 2 na siiyo. 8 maxay na siiyo? 1 iyo 8 bay na siiyo. Iyo 2 iyo 4 bay na siiyo. 1 iyo 4 galma, 2 iyo 4 baan baradayn eegayna. Maxaa imika haysanaa hadaba? Tibirtibirtu bisu waa balaas. Kadhaxna waa minus. Labadaba minus baa la siinaya marka. Os minus baa la dhigay. Oo labadan isirba maxaa la siinaya? Labada isirba minus baa la siinaya. Waan iska miisaaminaa marka. Minus 2 iyo minus 4 way isku tageen oo minus 6. Minus 6 way haysanaa. Waa yahay? Minus 2 times minus 4 na waa balaas 8. X square horgelahay weli waa 1. Waynu kala raacayna midna kana raacayna midna kana raacayna. Intan maxay noo soo baxday marka hadaba? Intan waxay noo laagtay markii isii kala jabinno. Waa x minus 4 times x minus 2. Labadan marka la isku dhuftana, intan bay noo soo baxaysaa. Isla intan bay noo soo baxaysaa markaad isku dhuftana, insha Allah. Xabada D-dan imanayna. D-dan maxay nahay meesha ku haysana. Maxaynu baran horta, labadan bay iyagoo balaasayn baran. Kow, kan isagoo maynisa, ka u dambeeya isagoo maynisa, kan dhexana isagoo balaasa baynu baranay. Kanaan hadaba imanku imananna. X square minus 13 x plus 36. Kani kan ugu lamid yahay soomaa. Waxaan doonayaa inaan beddelo hadaba. Tusaale ahaan maxaan lahaadaa? Halka waxaan leeyahay tusaale ahaan kaasoo minus labadan oo minus ayna leedahay. Halka minus baan leeyahay. Halkana waxaan leeyahay tusaale ahaan minus 5 baan leeyahay halkaana marka. Ibn waxay noqdeen marka labadiiba minus bay noo noqdeen. Kii dambeyna waa minus, kan waa plus. 36 maxay na siiya hadaba? 36 ku isir badan yahay. 6 iyo waxay na siiya 6. Laba 6 marka la isu geeyo 5 na siiya. Joojika waxay na siiya 3 times 12 bay na siiya. 3 iyo 12 isku waa 15. Waa noqonaa soo. 3 iyo 5 kala 3 iyo 12 kala go waa 9. Waa noqonaa soo. Laba waxay na eegana 4 iyo 9 bay na siiya. 4 iyo 9 bay na siiya 36. Waxaan rajayn hadaba labadanba waa minus. Haddii labadaasiba ay minus yihiin, labada kaweyn baa minus kala siinaya. Ka yarna balaas kala siinaya. Labada bay naga miisaamaynaysa waafaqaa. Balaas 4 iyo minus 9 way kala go'ayaan waa maxay? Waa minus 5. Tibetan dhexe waa ku qanacsantay soo maraysan satisfied. Labada marka la isku dhufto, balaas 4 times minus 9 na waa minus 36. Sax? Marka maxaan rabnaa x square baan kala jibinayna, midna kana raacinayna, midna maxayna raacinayna, midna kan bayna raacinayna. Okay, labada isiri macquulka marka waxay noqdeen x plus 4 iyo x minus 9. X plus 4 iyo x minus 9. Intaas waxay noo leegtahay x plus 4 iyo x minus 9. Labada marka la isku dhuftana, inta ay noo soo baxaysa. Hadaba ardayda aan soo muraajacayno, afar marxaladood baynu baranay. A, B, C, D. Midba wax inta inta qodob inta inta. Kan koowaad waxaan haddii labadaasiba ay balaas yihiin, labada isirba balaas baa laga dhigay. Hawl baan ku fulansan insha Allah. Kan labaad waxaan nidhi haddii ka dambeeya minus iyo c ahi, tibiir dhexana ay balaas tahay, labada isir ka weyn baa ma la siinayaa ma garanaysa balaaska, qeyra minus ka la siiyo. Haddii ka dhexe minus yahay, ka dambeeya balaas yahay, labada isirba minus baa la siinayaa. Haddii labadaba ay minus yihiin, ka dambeeya ka dhexe haday minus yihiin, labada isir ka weyn baa minus ka la siinayaa. Qeyra maxaa la siinayaa? Balaaska ka helo siiniya markaas. Marka afarta marxalad insha Allah waxay aad idin ka caawin doonaa factorizing quadratic expression. Marka waxaan sameynaa insha Allah waynu ka sii socon doonaa iyagoo horgalaabay inuu xiisad lama dhigan doonaa. Idinkuna intaa ku soo celceliya afarta marxalad intaynu xiisada xigta kulmi doonaa. Waa Maxamuud Cali Adan Ilaah. Asalaamu calaykum wa raxmatullah.